Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan warar kalmaano wax badan aad gabay iyo siyaasadii qaraac nagu wareerisayne waxa la yiri 10 qodob ayaa ugu waaweyn dhaqamada dadka ugu caajiska badan adduunka waxaana kamida koow hadii ama caano ama biyo ama shaah ka daato isku ma dhibaan inay tirtiraan ay wuxuu yiraahdaan iyaga qalali doona labo ma jaaj garayaan taleefankooda ilaa uu qalow qalow ka yiraahdo saddex hadii ay rabaan inay kanaal iska bedelaan oo arkaan remote ka inuu ka fog yahay waxay ka waahsadaan inay soo qabsadaan waxayna dhahan TV ga hadda ka socda ayaaba okay oo iska daawanayna afar markii ay rabaan inay wax ku sheegan waxay ku yiraahdeen markii la ayaan ku sheegi doona ama bari ayaan soo qabanayna shan hadii ay Google-ka wax ka raadinayaan oo ay sanbiijka koowaad ka helin ma sii raadiyaan bogga labaad lix hawl ama shaqo u taalay saakay waxay yiraahdeen galabta ka dhigo markii ay qaban waayeen haddana caawa ka dhigo kadibna bari waa okay sidaasi maalinba maalinta kale ugu madlaan toddoba hadii ay arkaan inay daasan yihiin waxay go'aansan inay iska joogan oo aysan aadin shaqadii shirki ama balantii ay lahaayeen sideed qoraal dheer oo xisaale markay Facebook ku arkaan si ma akhriyaan oo screenshot bay ka sii qaataan dib dambana ugu ma noqdaan sagaal hadii ay qashin yar arkaan kuraasta ama sariirta ama miisaska hoostooda ayay ku asturaan toban hurdada markii ay ka toosaan halkii ay sariirta iska hagaajin lahaayeen waxay yiraahdeen maxaad ka hagaajinaysaa soo hadhow inta soo laabatid ku siixan Kowi toban sheekadu kuma joogto wax badan aad dhimane ana ka caajisay war abdi ku soo sheekadan qofkii qoray iyo adiga noo dhabay waaye idina idin kama caajis badna arriyadaha waxa la yiri remote ka ninkii sameeyay caajis law inuu fadhiga ka caadiidaayo ahaay ki qoriga sameeyay ba fulay buu ahaa ba la yiri warnimi ala kulli hal weyn zitoolay weel jeema korsadaas weel shan ma toladaas oo leeri war gooyin caajis law uu badan yahay kuwa codadka ku soo dubahay ku soo dirahayo fariin qoraal ayuu ku soo diro yuu ka waasanaya war qorano kaas waxa ka aajis badan liga assalaamu alaykum soo gaabshay saddex xaraf ka dhigay arriyadaha waxa soo dhan waxa ka aajis badan qofka alxamdulillaah iyo ogteen macnaheey xambaarsan tahay afar xaraf ku soo koobay war abdullah inta sheegtay arriyada waxa ka aajis badan kuwa iyaga ictiraafkii Soomaaliya twitterka ku soo qori kara soo dosra ka amsan war haanasan bay baka sii doran lanki doktor wal galjay sin qorlaasan lama xaraf leh ka koobi war ku soo dhan waxa ka sii aajis badan kuwa saliga nabiga saddex xaraf ku soo koobay war waxa soo dhan waxa ka cajis badan doorashada Soomaaliya laba sano ku dhamaan la ee wali uu gurguranaysa war war ma haysana itiraafii Soomaaliland isha barkeedu sharayay madaxweynaha Soomaaliland Musafihi Cabdi Xildiid casuumad rasmi ah oo madaxweynaha Mareykanka ku soo diray buu ku baxay war qarabado waajid bootay safarka Musafihi ee Mareykanka wali ma bixina la yiri balse diyaar garow uu ku jiraa markii itiraafkii ku madax maray riyadaada iyo runta kala saar saaxiibo waxa ku adkayno dadka Mareykanku sheegay oo la cunu qabtay kuma jira miya war Soomaaliland waxay cambaaraysay dagaalka Ruushku ku qaaday Ukraine arga booso ma joogtiina waxaan arkayaa lid guso ridiin war Musabbiixi Soomaa sargaal Ruushka wax ku soo bartay sidoo u cambaareeyay war qorano Musabbiixi ma taqaanide korsadii ugu dambeysay wuxuu ku soo qaatay Mareykanka war haday runtaa in Musabbiixi Mareykanku caasumay waxaan ka baqayaa dawladdeena nabad iyo nolol aan aqaan geesinimadeede inay Mareykanka xiriirka u jirto safiirka Leningrado u qorto ma Ruushka wala saftaa Ukraine horta taasina cambaaray hayaan waa hubaa laakiin tabara ciilayse ku dari doonaan he waranagu cidka soo Soomaaliland cambaareysa ama cidii soo dhaweysa cambaareysa ama ictiraafkeena ila cambaareysa rabta war cambaareynaa de waraa uu wadno gabgabo dhawayse hargeysa waa laygu takooray le ee sheegtay inay ku dhalatay ku wax baratay ku kortay ku ilma dhashay ee loo diiday booliska warqadii dambeelaanta inay siiyaan maxay sidaa ku mutaysatay gooyin Soomaaliland dad timaad la jeerkaadii ku cabaysa war fanaanka cirro hargeysa ku dhashay xidigaha geeskana ka tirsan ayaa hore wuxuu u sheegay tahada inantaani ka cabanayso kale inay ku dhacday marka sharciga Soomaaliland ma u dhashay buu qofku muwaadin ku yahay mise ku dhashay war adduunka ku dhashay iyo u dhashay iyo ku dhaqmayba muwaadin waa lagu noqdaa marka Soomaaliland saddexdaasba ma tixgelinaysa miya war Soomaaliland war kama haysana fanaan hore Maxamed Cabdi BK wuxuu yiri fanka hadaan arsku soo gaaray dadka ashaxumada ka dhaxwada waa Ilaahay mahadi war war ma haysiine ku
gudigi raisul wasaar roob loo magacaabay gobolka gedo ee abukaata dhagay hoggaaminayay ayagoo wali bixina waxay qaba doonaan reegada ku sii riyoodeen waxayna dhahayn raisul wasaar waa ognahay abukaata dhagay wuxuu dhihi doono mana idin ka yeelino marka waxaan la yaabay gudda ayagoon tagin loo hanjabayo la leeyahay idin ka yeeli mayno ma tagi doonaan horta lacalla haday tagaan samaxay ka qaba karaan war madaxweynaha iyo raisul wasaaruhu mar hore kala aamin bixin gudina suma diri karaan warbaanta xanta waa toogadeeda koshin garan wuxuu yiri heergado sidii laga rabay ayaga ka sii hordhacaya sababtoo ah ayaga ka shaqeynaya doorasho lagu ma qaba karo in la yiraahdo waxaan hadaysan ku sii wadaan dhici doonta buu yiri in doorashada gada muqdisho lagu qabto ama kismaayo lagu qabto ama dib loo dhigo gada jubbaland bay ka tirsan tahay sayidkuna ma ogola doorashadeeda in meel kale lagu qabto warrarkaas maxamuud sayidadan ma la qaba war senator fartaag wuxuu yiri doorashada gobolka gada jubbaland baa maamuleysa warar ma haysanay simada puntland waxay isu keeneen madaxweynaha puntland saciidan iyo maxamuud diyaano hase yeeshee kulankoodii waxba kama soo bixin baa la yiri marka leenay dib u kulmi doonaan lama oga warar ma haysanaydani doorashadii boosaas uu qabanayaa baa la yiri intuu farmaajo inay xiriir la leeyihiin ku tuunsan yahana buudku kula tobanayaa baa la yiri war beeldaajiyaasha ma ka aqbaleen warar ma haysiina waxaa la yidhi gaalkacyana way ka bilaaban rabtaa doorashadii jeneraal indha qarshiya beeshiisana waa bannaan baxeen waxayna dhaheen haddii galmudugna lagu dulmiyo meel kalaan kuraasteenna geysanaynaa marka waxaan la yaabanahay kursiga ma layska qaadan karaa waayahe dadka ma layska dulmi karaa war kursiga banaaldiriga ee badweyne lagu doortay awliyaa geeyey war cabdiraxmaan dheere iyo cabdiraage hadday kismaayo tegi waayeen kuraastooda maxay meel kale u geysan waayeen horta waa iga su'aale nin walba kursigiisa bajaaj miiska saara karaya cabdibiliil ku dugdu doona war mahad cawadba meeshuu doono waa ka geystee maxaa dadka kale u diiday war jeneraal indhe qarshe wuxuu yidhi dowladdeenna waxay ku faantaa inay qabki iyo karaamadii soomaalida soo celinayso haddana waxay col la taho dagaal kula jirtaa geeshiyaasii soomaaliya usoo halgamay magaceeda kor u qaaday wargooyin jeneraal indhe qarsho saraakiishii semsemen buu ka mid ahaa biladgeysina waa la siiyey marka dariskuu ku xadgudbay baa lagu haystaa soomaaha ee berigaa baraadar abi ma joogin magaalintiin war qoran u taaladay sayidka daa diidiya ka dhisteen saraakiishii soomaalidana xaadkaara marnoogadhise weydeen warna miya war ma haytaana dowladdun geesiyoonay walgorod ma fadaaso yes man ya fadaasa arrimahaas samiday cabdullana wuxuu yidhi haruub dhacay hambayaro ku hertaad isku haysatiin haruub dhacay hambayaro ku hertaad isku haysatiin war kala maanay waxa la yiri lurka iyo halaagan shacabiga lagu luqaafeeyey laqdabadan mantaanaysay iyo laxawgan dheeraaday liibaanta naga raagtay iyo balada laan fiixday luqaafadan la daba jooga ee laba kaclaynaysa laaluushkan baahyadan guud lagu lamaaneeyey lug iyo lama ayay naga jaran maalin iyo layle haddii aan lillaahi iyo xaq dhowr lagu lifaaqaynin oo aan liidhar loo helin dalkan lixa jeclaysaaya yaan laysla goyn wacda loo nabad la leyrsayn aryaanaha war ma haysiina dagaalka ukraine iyo ruushku waaga waa socdaa ruushna waxa uu hayaa hal mareebanoo waa ku wada ridayaa la yiri ukraine caasimada lamaad ee ukraine boorkeera kacayaa la yiri madaxweynihii ukraine xaaladda waa sii fogeeyey oo waxa uu yiri yaa la yiri midowda yurub inaan ku biirnaan rabnaa muga xaalku meel xumo marayaahe soomaaliya waxay u fiirsaha may farageliso aya war cabdilow meesha ma jubbaland baad moodi warwar ma haysaane dowladda kamaruun oo ka walaacsan muwaadiniinteeda ku sugan dalka ukraine ayaa shir degdega ka yeelatay siday dadkeeda u badbaadin lahayd ma ciidamay u dirtay ruushkay tallaabo ka qaadeen war maxuna qabateen bay ku soo rageen warawa wadla gubka kamaruunta soo afrikaan ma ahayn war wax laydinma sheegi karee dowladda kamaruun shirkaa waray ka soo saartay ay dadkeeda ku badbaadinayso waxayna kula talisay inay kaymaha galaan oo meelaha balaayadu ka jirtay magaalooyinka ka fogaadaan war kaymaha ukraine baraf baa ka dhacay ma afrika ay moodeen war dowladda gaana waxay tiri dadkeenna waa lagu takooray ukraine cunsuriyad xunaana ka jirtay tiri war ma haysiine wiilkii yuweeri musafaniyo waa layo taliyaha ciidanka ahay ruushka u taageeray hadda koorna waa kii yidhi waa lehena tigreega abi inuu weerara waa ku qaldanay dowladda masarna waa taageeraynaa si ay etoobiya tallaabo ka qaado warwalawana ciidamada ugaa dhammaankii inay sugaaneen axmanin afkiina
way qanane waramisom kii kii tamadeey kala man ka taqana war war ma hayseen madaxweynaha mareekanka qudbad dheer jeediyay wuxuu yiri ruushka waa weydi doona hawsha uu wado awaaqibka weerarka ukraine indhiiso ku arki doona uu yiri consequence will be seen mi yiri waran jamaada mareekanka ku tiis general xud kama duwana war kala maanay waxa la yiri wixii dhacay wax dhacay waxaan dhicin soo foole saddexduba dhacday noqon karaan waana dhacayaane qofkii aan qalbiga looga dhicin oo dhacdada eega dunidaan dagaal inuu ka dhici waa u dhagtoonaaye dhacdada ruush ukraine kula dhiciyo waxa dhaco u haya ma cusba wixii la jiray lacid wadaagaane linacyada dhacdada dhici lahaa sabab dhaco ugeeda qaabka ayuu dhicibay dhacdada dhicitin eegaane cuna qabata ruush kula dhac dhucu waa dhacdiya yaabe hadii aan la kala dhicin dhulka waxa ka dhici doona war waxa ka tagtay dhacdooyinkan dhacaya waa dheegag iyo yaabe waa higi balaynad waxa war waxa la yiri nin mareykan qooraha ku dhagay ruush ka dhicin waa war waxa la yiri dharaartii calankeennu dhashay ee lagu faanay dhidibkiisu istaagay maamulkan dhisanaynay musuqii lagu dhaabay hadba dheegay lahaato yay la soo dhutunayso dhafoorkaasna u yeele soomaalay dhaqankeennu dudun dhooma ka mayr dhabasow noqon maayo wargabaaso maxaa calankii iyo soomaali kaa galay waa ma goonay baa tiri adeer jamhuuriyadda afka la gelin wareedha waxaa kaloo la yidhi waxayna kala socee kala saaray dadkeenna eynba meel ku saleeyey haddii aan si faleeyo saxariiga ma saree sababtaa ka dambaysa waa siyaasad shisheeye sidee ooga baxnaa war bishaarow dirgaa dirgaa haa ka dhiman baasha